بسم الله الرحمن الرحيم داوديال نداوديال واحد لقى داونيسان ايرو تي في ان برنامج كمان تو حيلة ده هي في سبرور او شاشة دكتور سبين ان برنامج كمان تادي هو ده برنامج هروس او هرو وصو هذا اللي برنامج شيء هرو ده وصو هذا ان في سبرور نكسر ده بسم الله الرحمن الرحيم واندوه ان وحربنا وحكاوي ديو ان برنامج مدن السعودية ان هرو وصو هذا اللي قبل كم بدأ ان شركي مجالة جديد جديد شركة مجالة جديد حكوك دبي محاك صباحي حكوس كدبي بسم الله الرحمن الرحيم أرتا رنتي وسات شكتي برامج كنا وحدة بس على تحنها برامج شيء ذي هراء هذا مرك كسر لو هذا جواب تهلا شركة هذا عين مجالة جديد أو ها شير شير قالة وها وقيب كها أرمى عن هراء وجا هذا الني أو لو سكت دي إن لو حاجة الدعوة برشيد كده برسي أفرق بوده هلا كسو هذا الني قيبت السنوات واسكتي يقيب اللي حادي تطوات بقول سيدي من شركة سي مدام وشرقة لها وحي أومي من سنة للدنيا وحي هيد إن دي بيشة سي دولك مرتدة كوة أي إسكاد قال إن يقيب كل يوم دولك يبقى ولي برا يي أرين فلتي مرن بدن كتالي سي وهيد إن يدتك ودنيين تدولك على كويل هذا على قولو شركة سي واتيا دوجيت وانك هذا الني وحاكس إيه من فل علم فرب بدن وبرشيد يعني كده برسي أي كفل عليين قدر يبدأ كدب هالكي لقمة كينة واتيا هذا لما ركز الشركة اللي وقفت مجال ده هرجيسة مجال ده هرجيسة شركة اللي وقفتي وحوها جندقة يعني قضب كالسنوات يلي حاد إلنا سي وضم شركة هرجيسة كده عي فرنتي وحاي هاي تحيابا waxa kasoo baxay wax lagu qoslo ama dalanteed ah een beesha kasoo duushay Ethiopia iyo Djibouti oo ay geed fadhi uga ahayd Muuse Biixi oo gobolkiisu dhacay waxyaabaha ay ka wada hadleen waxay ahayd in la siiyo gobol beeshaasi ay leedahay oo laga gooyo feeda gobolka awdal ee waana markii hore wixii ay lahayeen gobol gooni ayaan doonina taasii horta waa dalanteed iyo waa dalan habaabis qodobka labaad ee ay Muuse Biixi hor dhigana waxay ahayd in wax loogu yeero Soomaaliland dib u eegis lagu sameeyo dabadeedna la siiyo xilibaano iyo xubno inta hadda haystaan ka badan dhinaca golaha wasiirada fulinta dhan walba sida la socotana qofka markuu deegaan yahay oo uu gobolka qayb ka yahay oo uu cashuur bixiyay oo uu ganacsi ku leeyahay oo wax soo saar leeyahay ayaa loo eegaa ahmiyadda ama miisaanka uu leeyahay laakiin qof aan gobolka deganayn oo cashuur bixiye lahayn oo ganacsato lahayn oo wax soo saar lahayn marka uu yiraahdo yani waxaan doonayaa saami lamida dadka kale taasi waa riyo riyadaasina runtii Muuse waxa uu ku yani xasaawinaya madam Ismaaciil Umar gila dhaqaale ka helo wuxuu iska dhigayaa inuu la jiro laakiin deen dhulkan waa dhulkeeda bursi Muuse ma bixin karo Ismaaciil ma bixin karo cid kale ma bixin kariso marka arrintaasi waa arrin wali laalan laakiin dadka ma xasta ay wax magaratada ah ama dee u shaqeeya maamulka Hargeysa ama kuwa Djibouti u shaqeeya ayaa wadwada balse dadka gudub bursi ee dheer garadka waxa way og yihiin weyna ka weyna la socdaan halkay wax marayaan waa gartay in waxa kale oo jira arinta arimaha ku lamaan in gobolka Salal baan maqalla macnaha muxuu yahay gobolka Salal yaa abuuray sidee loo abuuray maxay tahay macnaheysa gobolka Salal horta gobolka Salal isaguna waa qayb ka mid ah dalanteedka gobol Salal yaa ma jiro gobolku waa awdan awdanna wuxuu ka kooban yahay afar degmo oo gabi ka ah Borama, Baki, Lukaya iyo Sayla. Gobolkan markii ugu horeysay waxaa la maqlay horta magaca markaan dib ugu noqono eeg magacu waa oday Soomaa oday gado bursiya ayaa horta magaca loogu magacdaray. Salal. Salal waa oday beesha maxamed beela maamaa samid ka mid ka tirsan oo dhashiisa ay joogan hatta Ingiriiska maanta la joogan. Marka aad gobol sheeganayso reerka hadda la gobolka anaga leh waxa lagu qoslaa nin kale oo qabiil kale magaciisa ah inaad tiraahdo anaga gobolkan iska leh yaani xataa ma garanayaan hal abuurka iyo gobolkan iyo magacan iyo waxan iyo dooxan loogu magacdo xataa ma garanayaan way wada dee meel kale laga keenay gobolka Salal marka sida uu ku yimid maxamed waxa weeye daahir yaa xil uu joogay wakii markii uu arkay inuu leeqleeqanayo ama leeqleeqanayo wuxuu curiyay inuu abuuro gobollo cusub si uu u helo dad badan oo codaya ama dhaqaale markii ugu horeysayna ma aha markii Salal la maqlay Salal hore loo maqlay laakiin Salal in dad aanan gado buursi ahayn
خيب لغا ديغو اما لغو سو دوويو هلغا داهر يالا ورتو غوريسي دادو حوتيا او جبوتي يتوبيا لغا كيني ايا غوبر كالا دجي نقالة بدن وا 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 بارتي او انو شيغي دونو او اسويدار بدن بارداعي غوبر كاسي يو غوبر كيالا قبيلي لبادبا وحي احايد حسرات يو اطوم لو ابوري امدقى البرسي وايو اس قبيلينا ودقمي احايد ودقمي ده قبيلي وحال الدوني سيدا انا حرينا وشاقني باشا ساعد موسى نيكان دي ماشا جوغا موسى ايا لو دوني غوبر كاسلنا باشا عيسى لو دوني ومدقى البرسينا واقا ويجوغين لكن وحي مدقين كاين دوفين ما قررت غوبر كاسلل وحا وكو يميد هنقري بقالة iyo dawladda Djibouti oo qaxootiga beeshaasi oo Ethiopia ka soo qaxay in gobolka awl dib u deegaameen lagu sameeyo laakiin waxay noqotay mid markii dambe isu beddesho ama u xibsiibato inay xeer sheegtan sayla waynu ognahay doorashooyinka ka dhacay oo bulshada gudaha bulshada gaar ahaan beelaha maxamed soo jeer luka deegaanka oo amira oo de iska loo ilaahay u gaadid yeelay inay daaf ciido u dareen laakiin in badan iyo dadaal badan hadana markii Muuse u yimid aya arintii dogobiye la sii saaray waxaan isku dayay in la abuuro wax lagu yeero gobolka Salal oo ay Belgonia leedahay beeshuna kun qof kama joogto hadii la suugeeyo kun qof beesh kama joogto marka taas horta keentay waa wax waa gobol siyaasadeed wuxuu la mid yahay gobolada kale ee loo la magacaabo sida Balgubadle sida Karar sida Haysimo wax sheegaya gobolka Buuxoodle waxa wax sheegaya ma jiraan sababtoo ah labadan gobol siyaasadeed bay ahayn gabiilayna in saad muuse gobol looga dhigo oo ay hadhowna bad helaan oo ay dakada qalalay wajala lagu wareejiyo oo ay dhulkaasi gudub bursulo wareegan halkana beesha laga keenay Djibouti iyo Ethiopia gobol looga dhigo laakiin nasiib darro siyaasiga gudub bursi ama kuwa baylaha siyaasadeed ee gudub bursi ka faa'iideystay ma arkaan hagaagdaamada dadkooda iyo gobolkooda lagu hayo magarto gobolka sala la leeyahay gobol jira ma aha awl un baa wax jira ah hata markay noqoto waxa lagu yiraahdo doorashada de gobol salaliyaa doorasho gal ma jiro gobol gabiilaya doorasho gal ma jiro shanti gobol ee asalka ahayd umba doorashada laga qabtaa marka in boorama illa ii haybta waa awdal waa awdal wax salaliyaa ma jiro gobolku waa awdal wayahay in waxa ayama soo tariya dabadeeli fara badan reer walba dabadeeli filay dabagalay leeyeen waxa soo tariya dabagalaha ugu weyn bara saabka ninka lagu magacaabo bara saabka gobolka awdal ayaa ololo wada maxay ololahan wada ii barnaamijyada ka dambeeya mise waxay ku lug leedahay shirarkii hore soo dhacan ka hadalna waa anaga hore u sheegnay nidi qorshayaal ba socda qorshayaashu waxay leeyihiin min bilow ilaa dhamaad shamba fulay kishanaad ba hadda ku taaganahay oo qayb wajigiisa hore fulay qayb ba harsan lixaad iyo toddobaad ba dhiman haddaynan ummadda gudub bursi iska garan hagardaamadani hooley ninka loo bixiyey ama barasab hooley wani rook waa Canadian wani passport Canadian ee soo Canada degan ninkan waxa uu jaal leeyahay oo aad ugu looxan yahay Ismaaciil Omar Geele in uu barasab ka noqdo gobolka Awdana waxa soo gudbiyay Ismaaciil Omar Geele oo u soo gudbiyay Muuse Biixi dabadeed saas uu ku yimid maxamed oo dad xasuusato gobolka Awdal waxa ku nool dad badan oo haldoor ah hadii la doonayo qof dadka wax u qabanayo oo horumarka bulshada ka shaqeynayo oo dadku ay jecel yihiin oo mansab iyo martabad ku dhaxle gobolka Awdal lagama waayeen kanaa oo 8 kun oo kilometer in laga keeno qof waxaad arkaysaa in loo keenay inuu howl fuliyo waana howl fuliye marka waa wakiil Ismaaciil uu joogo wakiilkana waxaa baritaara Ismaaciil ninkii leeyahay Muuse dabadeedna isaga waa wakiil barasab ma waxaad xusuustaa asaga ka hor gobolka awdal waxa barasab iyo looga dhigi jiray beesha dhexe sababtoo ah ahmiyadda beesha markii ugu horeysay markii ugu horeysay ma aha laakiin inta nidaamyada kulmiyeysan bilowdeen waa markii ugu horeysay waayo waga hore qofka barasaabka noqonayo mar walba wuxuu ahaan jiray qof wakiil argeysa u ah laakiin kan waxa weeyaan waa double agent yani labada dhinac buu agent wuxuu shaqaal u yahay Djiboutina waxa weeyaan wuu joogaa oo waxbuu u tabiya oo nidaamyadiisa iyo soo dhaweynteeda iyo arrimaha la buu qaabilsan yahay argeysadan sii dee maamulkan sii dumayna qayb buu ka yahay marka ninkan horta waa nin noocaas ah kow waxaan eegaynaa hab dhaqanka iyo dabeecadihiisa malana la maalintu yimid wuxuu bilaabay or iyo qaylo iyo inuu yiraahdo birta dadka ka aslayna waan dilayna hadii uu yahay nin muwaadin oo dalka u dhashay oo dadkiisa doonayna wax u qabto dadku leeyahay waan dilayna waan baabineyna waa dadka oo cashuur bixiyaasha waa shacabkii iyo hooyooyinkii iyo dhallaanka iyo dhalinyaradii gobolka ugu dhawaato waxa uu leeyahay birtaan ka aslayna
waxaad arkaysaa marka inuusan u joogin meesha reer awdal iyo umadda gadabursi, inuu yahay marka nin meel kale ka yimid oo dee jiin kale uu saaran yahay. Kaas waa habdhaqan. Hadalladaasi maxamedow dacwad baa laga furay markuu yiri birtaanu ka asalaynaa. dacwaddii waxay keentay inuu joojiyo oo wax dhegaysta isagoo maalin la weydiiyey maanta maadan birta dadkaasna wuxuu yiri taa waan joojinay, waayo adduunyada sharci baa ka jiro. Ninkan baasaboorkiin indiyaanu haystaa, qof walba oo baasaboor shisheeye haysta dacwadiisa ama galkiisa meel baan dhignay, soo ma garansi meel bay taallaa, waana lala xisaabtamaya. Intaa waxaa dheer, waxa uu bilaabay waxyaaba uusan isaga shaqadiisa ahayn. Qofku marka uu ku magacaaban yahay brasab, brasabku wuxuu leeyahay heer iyo xindaab buu leeyahay uusan ka bixin. Wuxuu bilaabay inuu markaa bulshada gadabursi ee gobolka xataa ka taloosan uu gacan togleeyo, hadday noqoto dowlad deegaanka dadka degan, hadday noqoto meelo kale hargeysa iyo wixii ka baxsan, inuu gacan togleeyo. Hadalka markaa aan hadda soo qaadanayo barnaamijka qaybtan kusoo gunaanadan waxay tahay, darhaad markii uu tegay deegaanka xariirad, xariirad waxaa degan dadka isaga uu ku abtirsado, gaar ahaan beesha reer Dudub, waa beel aad u qiimo badan oo dhabar waa umadda gadabursi. Hadalladiisu maxamedow waxaa ka mid ahaa kuwa aad qof walba wax iska weydiiyey. Wuxuu yidhi, maanta waxaan la joogaa dadkii la iga beeray, waxaa igarab taagan abtiyaashay. Hadalkaa baloo fiirso, hadalkaas waxaa weeye laba waji buu leeyahay. Kow, inuu ummadda soomaaliyeed iyo ismaaciil iyo muuse iyo kuwii soo diray uu u caddeeyo xariirad inuu yahay deegaan ciise, waayo wuxuu yidhi dadkii layga beeray iyo abtiyaashay. Dibnihiisa wuxuu ka dhowray beesha reer Dudub ee qiimaha badneed iyo Jibriil Yuunis iyo Makaahiil iyo Gadabuursi inuu had ka hadlo uu yahay deegaanka dadka iska lahaa, afka buu ka dhowray. Taa marka waa tabin, wuxuu tabinayaa xariirad inay ciise leedahay, waa mid. Labo, waxa uu moosay oo uu meesha ka saaray ummaddiisii qiimaha badneed ee Gadabuursi, waayo marka aad leedahay dadka layga beeray dee hooyadaa lagaama beerintee, aabbahaabaad ka soo jeedaa mugti, nin walba abti buu leeyahay. Laakiin abtinimadu inay heer siyaasad ama guulwadeen kula gasho meesha ma taalo. Dadka layga beeray, dadka laga beeray waa reer Dudub, waa Jibriil Yuunis, waa Gadabuursi. Inuu sidaa wax leeyahay, hadduu xataa uu abtiyaashii soo dhoweynayo inuu labadii reerood sheego oo uu yidhaahdo labada reeroodban anigu lafteeda ahay, waana qadarinaya inuu yidhaahdo. Laakiin dhinac buu la jirsaday, dhinac buu Ismaaciil buu tusay inuu meeshaan dee yacni hadafkii iyo ujeedadii wuu tabiyey, ma garatay. Marka ninkan horta waa nin noocaas, wuxuu ka mid yahay dadka halista ku ah ummadda Gadabuursi. Isagoo maahana way badan yihiin, laakiin isagoo iminka waxa weeyaan waa fuliyaha koowaad iyo dhaqaajiyaha koowaad ee gobolkan dhibaatada ku war. Waa gartay, waxaa ku wareegsanaa markuu arrimaha iska hadlayay oo reebtigii sheegayay, dad fara badan, odayaal fara badan oo reer awdal ah way usoo cabtoomayeen. Ma waxaad is leedahay inaysan fahmin wuxuu ka hadlayo, mise way ku ogolyihiin laftigeeda? Horta niyow, odayaashu iyo dadka ku wareegsan waa laba arrimood baan u kala qaaday. Dadkan waa dad daruufaysan maxamedow, dadkan waa la daruufeeyey, sabool baa laga dhigay, gaajaa lagu dilay, dhibaata loo geystay, cabsigelin iyo argagaxgelin baa lagu wadaa, marna waxa weeyaan gulma yar baa la siinayaa. Marka dadkan waayeelka ee ku wareegsan waa dad aanan ogeynba meesha wax marayaan, waayo maanta waxay ahayd meeshaas oo kale inuu joogaan dadkii siyaasiyiinta ahayd ee Gadabuursi ee dhulka deegaanka iska lahaa, waayo iyaga ayaa xariga ninkan uu xirayo ama luuqadu ku hadla iyaga fahmi lahaa. Marka odayaashani iyo dadkan ku wareegsan sabcinayo waa dad waayeel oo iska masaakiina oo la dhibaateeyey oo xataa u arka inuu inankoogu yahay, laakiin inankoogii ma ahan, iyagu lid ku yaa runtii. Waa gartay, daawadayaal, waxaanu kusii dhownahay ama kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Awdal State Movement oo kusii siqaysa gobolka Awdal. Waxaan moodaa in waxaanu aragnaa inay ka imaatay reaction fara badan, inuu ka yimid in guux badan uu jiro. Waxaa iga warantaa in isbedelka ku imaan doono gobolka Awdal, maadaama ay Awdal State Movement dooneyso inay la wareegto gacan ku haynta gobolka Awdal. Run ahaantii waa su-aal aad u weyn oo qara weyn. Waxa weeyaan yar ka dhiiglaada barna waa la liqaa, wada sheegi mayno wax meeshaasbalse waxaa jira maxamedow, eeg culays waliba marka uu yimaado falcelin buu leeyahay. Holey hadalkiisa wuxuu ku bilaabay Awdalstead waa tuug. Hadday Awdalstead culays lahayn oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid maamulba aysan lahayn, kamuusan hadlayn oo sidii kuwii hore ayuu iska yani muusanaabi lahaa. Culays badan baa jira, Awdalstead gudaha way ku jirtaa. Arrina marka la doonayo in la galo
wuxuu baahan loo ula baxsaday maxamed waayo meeshan nidaam dhowr iyo soddon sano jiray oo guun ah oo basaasiintiisi iyo dhaqaalihiisi dadka dhiiggooga ku fiday ayaa jira marka inta la cararo meesha layska galo ma dhacayso dowladda jabuuti oo ismaaciil hogaamiyo oo waxaa joogta oo geed dheeri geed gaabanba u fadhiisad u fuushay si ay ummadda galbeed dhabar looga jabin lahayd abenstainna ay u aragto cidda keliya meesha ka riixanaysa marka waa la wadaa hawsha way socotaa xusulada lagu soo socdaa xusulada lagu soconaya waayo waxa weeyaan arrintan waxay u baahan tahay ka fiirsasho iyo ka baaraandeg dhalinyaradu inta badan xakam lax aanu xakamaynayno le waa dagaal baan gelaynaa runtii dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale wuxuu u baahan yahay istraatiijiyad buu ubaahan wuxuu u baahan yahay meelaad dabada gashato wuxuu u baahan yahay in horta bulshadaada aad kala saafto intaad dagaalka gelin ninka wadaniga ah ee dhabta ah ee gadabuursiga ah ee xalaasha ah iyo ninka dayuuska ah ee basaaska ah ee habeenka dhukuso horta waa in la kala saaro waa in markaad dagaal gelayso waa inaad garan karto ninka dagaalka kula gelay waa kuma horta marka dad badan oo dhalinyara waxay dheeraersanayaan hadmaa gobolka lasoo geli doonaa laakiin gobolka waa la joogaa waxaa dhiman un in dabka un isqabsado ayaa dhiman marka culayskaasi waa culayska hooley uu habeenii maalin uu u wareegayo ee uu deegaan usa shaqo kuleh inuu u tegayo ee hargeysa iyo jabuuti ay u fadhiisan laayihiin ee loo karkarinayo maalin walba yani qorshe cusub iyo in ummadda gadbuursi yani gebigoodba hadda waxa weeyaan qorshaha lixaadee soo sheed maxamed haddaan qaybteena dambaan kaga hadli doona waxaa ka mid ah in ummadda gadbuursi laysku dilo tusaale iminka reer dudub beesha reer dudub ee uu hooley ka dhashay yani waxaa la tusay waan ognahay raggii jooga inay noo sheegeen in laga dhigayo in laga reebo halganka ay u istaageen ummadda gadbuursi ee ilaa iyo xeebta yaalla waayo maxamed casa iyo makaxeel iyo habar cafan waa ul iyo dirkeed mid kasto meesha uu joogo dabka ku qabsado ka kalena wuu gaarayaa waxaa la doonayaa ummadda in loo kala sheekeeyo laakiin waxaan aada ugu baartay dhiirigelinayaa ama ugu faraxsanaa bulshada in badan oo ka mid inay fahantay wixii dhardhaarka iyo beenti ay hargeysa iyo jabuuti ku shaqaysanayeen in la fahmay marka qodobada soo socdaan kaga hadli doonaa iyadoo faahfaahsan dadka howlahaasi ka qayb geli doonana qaybtada baan kaga hadli doonaa ilaah idinkiis waa ka hadli doona waxaan kaloo ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan oo gooni ah barisab holey iyo wuxuu ahaa iyo qofku ahaa iyo barisab holey marar badan wuxuu ka hadlaa qurbajooga caruurtoodii waxay geysteen dibadda caruurtiisa dibadda ku nooshahay kanadada ku nooshahay warbixin fara badan ka keeni doonaa ugu dambeyn barnaamij dhiirigelina iyo wacyigelina iyo garab istaaga ayaa ka dhici doona magaalada belgium runtii bilgium waxaa ka dhici doona 23 bisha maalinta sabtida foorday lagu soo haysa baaqi ugaaskeena guud ugaa cabdirashiid ugaa saroobli ugaas doodi ee ahaa halganka in la dogobyo la saaro oo jimcaddan khurmistaana laga saaro goboladeena barnaamijkaasi waxa uu noqon doonaa mid ay soo agaasimeen ee haldoorka gobolada wadamada yurub isaga yimid waxaana uu daaran yahay in ugaaska arrintiisii la sii adkeeyo waxaa kale oo runtii uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada jecel inay halganka galaan dhalinyarada hayiinka u ah una dhego nugul ugaaskooga yani iyadana qeyb buu ka yahay wuu sii baritaanayaa marka waxaan rajeynaynaa halkaasi inay kasoo waayo dad badan baa waxay leeyihiin waxaynu u baahannaha si degdeg in dhulkii loo galo horeyna waanu sheegay dhulka in la galo waxaa ka horeysa in wixii dhulka lagu gelayay la dhameeyo oo la dhammaystiro ugaaskuna wuxuu qeyb ka yahay halganka horena waa ugu baaqay annagana waxaan leenahay qof kasta oo gadabuursi ah oo gaashaanqaad ah oo dirir geli kara inuu halgankaasi ugaaska uu ku baaqay uu qeyb ka noqdo ilaah amarkiis waa in waad maqashaan daawadayaal waxaanu idinku soo gudbi doonaa warbixino fara badan qeybaheena soo socdo ani iyo faysal abrone waxaan idin leenahay wabilahi towfiiq iyo aragti dambe oo xiiso leh